maanta waxaynu joognaa 8 bishii 5aad roob soomaaliland kitaayo dub soo saaraya ma jirto haddaa ogtiin yaadi kalaba abaarta wuxuunbay naga jiray biyodhaanka keeliyaalgiimka waxay ku dhalayaan xaalad baadla-aana beeranay oo bixi maayaan sanadka adduunyadana waa taa la kalaxday miisaaniyadda yare sublementariga waxaa la doonayaa in golahan ee aqoon halka loo qorsheeyo xukuumadda u qorsheysay makayd baynu ka dhiganaynaa sidaal ma mid dawaan baynu ka dhiganaynaa maanta axmed ahaan aniga doorashadu ma warwari kuma hayo waxa warwari ku haya xaaladda rabtimilita waxaan doonayaa anigu inaan ka hadlo laba qodob qodob waxa weeyaan ajendaha aynu qorannay ee inoo yaalla laba qodob oo muhiimi baa ku jiray sida uu sheegay walaalkay xildhibaan qaasim saleebaan oo ahaa warbixinaha guddiyada iyo qodobka saddexaad oo ah xaaladda guud ee dalka waxyaabo badan oo xildhibaanadu tabayeen waxaan filayaa inay halkaa ku jiraan xagga xoogagaalnimada ayuunbay u baahan tahay in la xoojiyo wixii intaa ka dambeeyana dee waa la soo jeedin karaa in waxdhaqada lagaga daro wuxuun baan odhan lahaa saddexdaa afartaa qodob ee ugu sarreeya ee warbixinta shirgutoonka golaha wakiiladu ugu horeyso ha lagu daro qodob shanaad oo odhanaya iyo wixii kale loo baxo waayo haddii tafaasiil la galo oo la yidhaha kanaha lagu daro kanaha lagu daro maantoo dhan ma dhammaan karayso hadalkana waxaa fiican in la ururiyo wuxuun baan odhan lahaa halkaa qodob shanaad ha lagu soo daro oo ah another business ama wixii kale ee loo baxo markaa haddii kontaroola ka soo baxdo warbixinaha guddiyada iyo xaaladda guud ee dalka marka la jeediyo halkaa qodobka ha lagu daro taa halkaas aan kaga tegay qodobka labaad ee aan ka hadlaayo ee aan doonayo in ajendeena lagu soo daraa waxa weeye arrintii shalayna aynu ka hadalnay imikana saaxiib kheemaydhana ka hadlay ee miisaaniyadii sablementariga ahayd xilli baanu dee waynu dhaarnay waantii layna wada daariyey dhaartaasina mid laynagaga hadhaya ma qof kastoo inaga mida ilaahay hortiisa lagu weydiin doonaa oo la odhan doonaa arbixiyaad ku dhaarantay ka waran ilaahay wuxuu yidhi miyaanay ka baqanaynin ilaahada kuu la soo saari doono maalin weyn maalintaasoo ah maalinta qof waliba ilaahay hortaagan yahay miisaaniyaddu sida uu sheegayo qodobka 15aad farqadiisa saddexaad doonteed iyo ansixinteed iyo wax ka bedelkeed iyo diidmadeeda golahanaas kale golahan marka laga hadlayo waa 28 xubnood si kale maaha miisaaniyaddu markay 28-keenaa saasiciyaan ay naga baxdo saddex saaxiix bay leedahay miisaaniyaddu saddex saaxiix bay leedahay saddexda saxiix mid waxaa la yidhahdaa mid maamuul midna waxaa la yidhahdaa mid sharci midna waxaa la yidhahdaa mid qagelineed marka golahaas miisaaniyadda qaranka saxiyo shirgutoonku saxiixu saxiixo waxaa la yidhahdaa waa mid maamuul waayo go-aan kole oo aan shirgutoonku saxiixinin xukuumadda uma tegi karo go-aan kaa kole marka shirgutoonku saxiixo ee madaxweynuhu uu tago saxiixidda madaxweynuhu miisaaniyadda saxiixo waxaa la yidhahaa saxiix sharci ah saxiixa sharciga ee miisaaniyadda ku dhaca waa ka madaxweynaha intaa kadib marka madaxweynuhu saxiixo waxay u tagtaa wasaaraddii maaliyadda ee ka soo bilaabatay wasiirka maaliyadda wuxuu saxiixaa saxiix la yidhaahdo saxiixa dhaqangelinta miisaaniyadda waa saddexdaa saxiix arrimaha maamul ee ama wasiirka maaliyaddu saxiixi karo ama shirgutoonku saxiixi karaana waa wixii qolo walba u qaada inagu miisaaniyadda qaranka qeyb baynu leenahay qeybteenna maamulkeena shirgutoonkeena inoo saxiixa markaynu ansixinay kadib markii la wadaansixiyay miisaaniyadda qaranka kadib qolo waliba wixii loo ansixiyay iyadaa saxiixa dee nidaamka waaranadu maraanaysu sheegi bayn sidaa markay tahay miisaaniyadda aynu ansixinay wixii kusoo kordha oo laba meelood kaga soo kordhi kara khayraad kale iyo mashaariica layna siiyaba ha noqoto ama waxtii horeba kasoo hadhay ha noqoto ama wax xukuumaddu markii hore muhiimi aanay u arkaynin oo imika wax soo qornayn ha noqotee kol haddii kharash cusub la gelayo oo dhaqaale la isticmaalayo
waxa waajiba in golaha loo keeno golahan la eego soo jeedinta xukuumadda miisaaniyadda waayo miisaaniyaddu waa qorshey miisaaniyadda xukuumaddu waxay u qorsheynaysaa baahi dalka halkan waxba la shaqaalaha wax loo siinayaa ma caafimaadka loogu darayaa nabadgelyada la qaanood ee qaasim sheegay baa lagaga shaqaynayaa maanta sidaa la socotaan adduunyadaba dagaalkii saddexaad ee adduunka karka u saaran wadan weliba cuntadiisa ugu xidhan haddii wax sii kordhaan xaalada dag baa la gelaya maanta waxaynu joognaa sideedii bishii shanaad roob soomaalilan ki daayoodoog soo saaraya ma jiro haddaa ogtiin yaaddii kalaba abaarta wuxuu bay naga jiray biyo dhaan keeliyaadhgiimka waxay ku dhalayaan xaalad baadla-aana beerana inoo bixi maayaa sanadka adduunyadana waa taa la kalaxday miisaaniyadda yare sublementariga waxaa la doonayaa in golahan eego halka loo qorsheeyo xukuumadda u qorsheysay makeyd baynu ka dhiganaynaa sidaal ma mid dawaa baynu ka dhiganaynaa maanta axmed ahaan aniga doorashaduma warwari kumaan waxa warwari u haya xaalada rasmiga diyaarad ku dhaw maanta masuurda adduunya hadkaiswaxsuo saliidihii duudayga ogay ma jiran soo waday wadda walba wuxuuri macaku taraafika igu madaliyey oo waa sidaa yeelwey ilaahay inay saarta maya taarikhdu inay ilaahay soo wal masjid